hal doorka iyo mas'uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka wadani oo uu hoggaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda somalilan ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka wadani mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ciro saaka waxa ay ku waabariisteen magaalada burama si ay uga qayb galaan isu soo bax ballaadhan oo ay u ballansanaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani ee burama. bartamaha magaalada Borama ayay socod ka soo bilaabeen iyadoo ay hareeraha ka xigaan taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo watay boorar waaweyn oo ay ku sawiran yihiin musharaxiinta 20-ka ah ee ururkaasi uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Borama. waxaana lagu soo galbiyey muusig ay tumayeen kooxo dhallinyaro baambay ah, sacab, mashxarad iyo hadalla dhiirigelina. taageerayaasha oo markii dambe isugu yimid ee xarunta maanagas hoose ee bartamaha magaalada Borama ay ka muuqatay qiiro aad u sarreysa. Dr. Axmed Aadan Buuxane oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in soo baxan taageerayaashu uu guul u yahay guud ahaan urur siyaasadeedka wadani. guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka wadani Axmed Muumin Seed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaq taageerayaasha, waxaana uu tilmaamay in cududoodani ay tahay mid lagu faano. siyaasi waran cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna carabka ku dhuftay in ka siyaasi ahaan taageerayaashiisi ay maanta gebi ahaanba dalka oo dhan ku soo biireen urur siyaasadeedka wadani. siyaasi Axmed Xaaji Daahir oo isaguna hadalka ka daba qaaday ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in maanta dadka reer Borama ay urur siyaasadeed heleen, ururkaasina uu yahay urur siyaasadeedka wadani. intii ay madashani socotay waxaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka wadani mudane ciro halkaasi lagu guddoonsiiyey neefgeela oo lagu magac daray wadani. guddoomiyaha urur siyaasadeedka wadani mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ciro oo madashaasi ugu dambayntii soo gabagabeeyey ayaa waxa uu yidhi عبد الله علي يوسف بورما.